مغالدة بلدو هنا حرون تقوبل كهيران وحا كلوف تيفتها ده او سميه وميقى شبالي كواسو سيسكو مده او ساميه شعبك كوداقن حافدها مغالدة بلدو هنا قوبل كهيران تيرا دور جيرا يا سيدان اوكالي وميقى شبالي وحا او كوفتها مغالدة بلدو هنا منجر وحال اه او دولد سوماليا اما مامور كهيري شبالي اي او كان سيدي لوغو هرتقل حافتها ده سولا لابتي ee wabiga shabeelle gaar ahaan magaalada baladweyne madaxweynaha maamulka hirshabeelle Cali Guudla Xuseen ayaa goor dhow wuxuu magacaabay gudiga gurmadka fatahaadaha wabiga shabeelle gudigaas oo ka kooban xubno golaha wasiirada ah gudoomiyasha gobolka Hiiraan iyo xubno kamid ah maamulka gobolka shabeelada dhexe xubnaha la magacaabay ayaa waxaa la sheegay inay ka soo talabixin doonaan sidii looga hortagi lahaa fatahaadaha soo laabtay ee wabiga shabeelle gaar ahaan baladweyne iyo sidii gurmad degdeg ah loo gaarsiin lahaa shacabka ay dhibaatoodu soo gaartay xubnaha la magacaabay oo ka kooban 12 xubnood waxaa ka mid ah Caasha Khaliif Maxamed Maxamed Cabdiraxmaan Khayre Saadiq Salaad Warsame Cabdi Fataax Cabdul Qadir Cadu Cabdiraxiin Ciise Cadu محمد عبد الرحمن خليف محمود الشيخ علي سلاد عدي فتاح حسن فارح إلا سيار الشيخ خليف علي جيتو عثمان أحمد ميرا مكران حبناهان ايا وحال الشيغة إن شقدو دا ايطهاي إن اي قرمة دك دك ها اوفديان داد كاس يا إن اي حبناها بيش عالم كا ودا هذا الليشان سيدي قرمة بني آدن تنمو دك دك ها لو اوفدين لها dadka uu saameeyay fatahaad wabiga shabeelle gaar ahaan magaalada baladweyne hay'ada hoostaga qaramada midoobay oo dhawaan warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in dad kor u dhaafay 10,000 oo qof ay iskaga barakaceen fatahaad uu saameeyay wabiga shabeelle gaar ahaan magaalada baladweyne hay'adaha ayaa dawladda Soomaaliya iyo xubnaha beesha caalamka waxay ugu baaqeen in gurmad bini'aadantinimo oo degdeg ah la gaaro dadkaas kuwaas oo hadda barakac ku ah duleedka magaalada baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan sidoo kale waxaa la filayaa in magaalada baladweyne todobaadka soo aadan ay tagaan xubno ka socda dawladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka si ay u soo indheeyaan xaaladda murugsan ee ka taagan magaalada baladweyne iyo deegaanada hoos yimaada gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeto Cusmaan iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo dhawaan warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in hadda wixii ka dambeeya xalka madambeysa loo heli doono fatahaada soo laabatay ee wabiga shabeelle waxayna ugu baaqeen dawladda Soomaaliya inay garab iyo gaashaanba ku siiso sidii fatahaadaasi xal waara looga gaari lahaa Khadar Cabdiraxiin Ibraahim Shabeelle TV Muqdisho بلند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيره وهذه جول دياغو دياغو كوستا هل هي لعنة سلفادور شيء كبير شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Abdul Hani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolato shay kubeer kala soo ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami